kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdi Axsan Guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah asqaran oo loo sameeyay madaxdii ku geeriyootay qarixii maalmadii shalay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose xamar waxaan soo gudbin doonaa qodobooyin halka ay ka jeediyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo askaasi ka hadashay sidoo kale barnaamijka waxaa aad ku daawan doontaan dadka aan lixaadkoodu dhammeen waxay dhibaato ay ku qabaan marista wadooyinka qaar iyo gelista dhismooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho warbixin aan idinkaga heynaa anagoo la kulanay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba isla markaana ka xog wareysanay dhibaatooyinka ay ku qabaan arrimahaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xirfadaha kaba samaynta ay iyo birtumida ayaa dadka qaar waxay u yeelaan in isla markaana taa ayaan warbixin idinkaaga diyaarinay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo wixii kale ku soo kordhay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu barnaamijkan uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida Facebook YouTube-ka ee Shabeelle TV waa hagaag aan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena asqaran ayaa waxaa loo sameeyay madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku geeriyooday qarixii maalmadii shalay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose xamar askan ayaa waxaa ku geeriyooday saddex gudoomiye ku xigeen iyo waliba saddex agaasimo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sidoo kale waxaa ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho injineer Iso sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir haddaba saddex gudoomiye ku xigeen oo qarixii shalay ku geeriyooday kuwa oo kale ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis iyo waliba gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa maanta asqaran waxaa loogu sameeyay isbitaalka Madiina askaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya xildhibaano iyo wasiirro haddaba ugu horeen waxaa aaskaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Waaberi kuwa oo gudoomiyahooda uu ku geeriyooday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan taasi ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday gudoomiyaashii agaasimayaashii ummaddii Soomaaliyeed oo shalay ku xasuuqantay gobolka Banaadir taasi aan u diray anoo ah nabadoon Cali Diri Afrax saasan Ilaahay subxaanahu watacaala anta aan ka weydiisanaynaa waxaan kaloo leeyahay anoo ku hadlaya wakiil ka mid ahna dadka eelada ay ka dhinteen dadkii shalay dhintay sida gudoomiyaha Waaberi anoo afkiisa ku hadlaya waxaan leenahay wax kasta iyo ummaddii kasta wax kulana diyaar baan u nahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay taasi aan u diraynaa dhibaatadii dhacday waa aada wax loogu xumaado weeye wax laga baqayana maahan dadku geeridu waa xaq maalin kastana qof baa dhimanaysa ilaahay subxaanahu watacaala aan macnaha qol xisaabtana ilaahay baa agtaalla waxaan leenaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun inna wa ilaahi raajicuun dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dadkii shalay qarxii wax ku yaloobay maamulkii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir intii ku dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacantay u horreeya gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqad magaalada Muqdisho dhammaantoodna caafimaad allah siiyaan leenahay intaa kadib waxaan leenahay dhammaan gudoomiyaashii ku geeriyooday allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadirna sabr iyo ibaar allah ka siiyo inta dhaawacantana allah u boogadhayo ilaahay ummadda dhammaan meeshaas dadkii wax ku noqday shaqaalaha gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir magacaygu waa Xuseen Bootaan Xasan gudoomiye ku xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale waxaa aaskaasi qaran asna hadallo ka jeediyay islamarkaana u tacsiyay eheladii iyo dadkii ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed wasiir ku xigeenka wasaaradda
أمنية حكومة الصومالية كأو شيء إن وزارة الأمنية ودوسيدي أي أرين تاسي أوبار اللي هاد إسلام أركانا يجهر تجي اللي هاد قرحيدا نوع عنو كلا دتك وحقل كاللوجستو أنا وجبتي أسكا وحلا إن هاي دتك سوى شهيدين وحوش قين هاي قرن كودي يدول النمذ هذا يجو دروفة هذا ودلك كتير أي هبين يمالين شقق قرن كتيرين هدنا نفطه ذي أي كواين وحلينا هاي سومالي ميري جوكتو إلهي سمر إيمان الله نغسيو إيهغانا قبرقو دا الله واسعي جنة دا الله كورابيو وحان حد اتاقنا هاي وحيتا هاي قبوريه بان دول جوكنا ووارد ميني دادكي انتاسي انتي كودا وعانتين وحان إلهي وقبريينا إنو أبويا دقو وعافمات سريعة ودق دقسيو وقدوميه قول كبناتر أهنا دوق مغالا دو كوچيرو دمان توضو حالينا الله عافيو إياه قدو دباتة دقارتي يو إني دق دق وقعان وعافمات كودي دق دق سريع وهلان أيان الله سبحانه وتعالى مانتي كبرينا صومالي شعبك الصومالي والبيه جوغان إني ديار أنقضان عدو قودة إني لدق عالمان عدوغو ملاها قف ير قف وين قف دولت كوچيرا قف شعبة هوين عرور انتو بيك سنيان وحينا اسعودان وحيتا هاي ان اي صومالي نمدا ايو قرن نمدا صومالي لدقا لمان شعبك صومالي نلشو دي لدقا لمان ارين تاسنا وحلو باهاني هاي ان شعبك صومالي كبار روغان ونو استاغان دفاع ايو ان اللي اسكرد عيو waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagu jiray awoodu u leeyahay iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan oo dadkina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka wali aad barmageedada la yiraahdo haweenkii caruurta u badan tahay ee beegsanayaan taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la egtahay waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaali meel walba ay joogan ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga wixii ku saabsan cadawgaasi haday xaafadaha joogan iyo haday magaalooyinka joogan iyo haday gobolada jooganba in iyo aragtida naga dhaxeysa in ay tilmaamaan ama ay hay'adaha amniga ay soo gaarsiiyaan anaga mar walba naga ma reebayso waxyaabaha ay sameeyaan in aan shaqada qaranka aanayn aanu ku joojino balse waxay na tusaysaa in aan ku sii dhirano ilaa iyaga aan cirib tirno in aan waxa weey shacabkeena iyo dalkeena u shaqeyno ugu dambeyn aaskaasi qaran waxa ka hadlay agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ka oo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyay dhamaan iyo eheladii ka baxeen dadkaani qaaliga ku ah ee madaxda Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hal meel laga soo jeesto sadalku u dhigay dadka dhibaatooyada ku haayo jiritaanka umada Soomaaliyeed assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo masuuliyiin aha oo qiimo gaar ah noolaha oo u istaagay sidii shacabkooda ugu khidmeyn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd runtii tiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo gudoomiyihii degmada Waabari gudoomiyihii degmada Cabdicaziis gudoomiyihii degmada Shangaani agaasimayaashii ka tirsanaa dawladda hoose iyo gobolka Banaadir runtii waxay ahayd fal aad looga naxo fal wuxuushnimo ah fal la doonayay in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah ma aheyn weerar lagu qaaday xarun dawladeed ma aheyn weerar lagu qaaday xafiis wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka umada Soomaaliyeed weerar lagu qaaday sharafta umada Soomaaliyeed weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno maanta oo kale inaan muujino midnimo maanta oo kale inaan muujino sidaan uga shaqeyn lahayn isu abaabuli lahayn magaaladan amnigeeda qayb uga noqon lahayn ciidamada u garab istaagi lahayn waxaan rabaa runtii inaan eheladii sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugadan inaan la wadaago tacsida tiraanyada waxa kale oo aan halkan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka warfadiyanaada ka shaqeeya warbaahinta nimanka nabadeedka ah waa niman u soo jeestay sidii ay bulshadan
indhaha uga tuuri lahaayeen ma mudna in la siiyo fursad mar mudna in la siiyo wax xayeysiin iyo taageero u noqon kara nimankan wuxuu xushtaa waa inaan meel uga soo wada jeesanaa waa inaan muujinaa fulaynimadooda waa inaan muujinaa xanuunka maalin walba hooyo soomaaliyeed aabba soomaaliyeed ay u geysanayaan runtii shakhsiyaad nagama dilin waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambeysay qoysas ay ku tiirsanaayeen noloshoodii iyo wixii ay ka shaqayn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan waa inaan saa u dareennaa waa inaanna dhihin 9 qof aa naga dhimatay iyo 10 qof aa naga dhimatay waa inaan ogaanaa dad macnale inay naga dhinteen dad qiimo badan inay naga dhinteen dad nafti nafuranimo sameeyey inay naga dhinteen falkii shalay dhacay runtii hay-adaha ku shaqada lahaa baaritaan ku haya ayagana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhameeyaan waxaan leeyahay laga hordhicin gudoomiye cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow iyo dadka kale dhaawaca oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada warta nabadda iyo asxaabta kale ee gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale ee gobolka ka tirsan iyo howlwadeenadaas dhaawacmeena waxaan leenahay iyagana bogsiimo degdeg ah Allaha siiyo waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dowladdu u hesho caafimaad degdeg ah say u kala daran yihiin loola tacaalo waxaana rabnaa shacabka caasimadda mar kale inaan ugu baaqo ugu celiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo shacabka haddaysan hagaagsanayn waxba lagama qaban karo amniga magaaladan bilihii dambena aad ay u soo xoogaysanaysa wada shaqayntaas waxaa jira isku duubni degmooyinkii ay muujiyeen iyo dadka deegaanka waxaan rabnaa taa in la sii xoojiyo waxaan rabnaa in amniga qayb laga noqdo waxaan rabnaa ciidamada in la garab istaago waxaan rabnaa askariga dhaxanta taagan ee qoraxda taagan in loo arko askari nafti hore ah in la garab istaago in la taageero wagaaga indhaha wadayaal weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii qaraxii maalimadii shalay ka dhacay dhinaca kale wararka shabeelle t v ee helaysa ayaa waxa ay tilmaamaya in xaalada gudoomiyaha gobolka banaadir anduqa muqdisho injineer yariiso ay hadda ay soo wanaagsanayso kadib markii qof ismiidaamiyey sida ay sheegeen lama ammaanka inkastoo weli aysan shaacin baaritaan lagu wado qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose xamar waxyeelo dhaawac ay kasoo gaadhay isbitaalka digfeer ayaa lagu baxnaaniyey waxaana la sheegay gudoomiyaha inuu galay 2 qaliin haddana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay gudoomiyaha lama qaadin xaaladiisu way degan tahay waxaana rajeynaynaa insha allahu kadib marka la qiimeeyo sida markaa ay tahay in lagu jaangooyo haddii la qaaday haddii aan la qaadayn laakiin weli hadda waxaa lagula tacaalaya isbitaalka digfeer waxaana rajeynaynaa insha allahu inuu si degdeg usoo kabto dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo ay ku jiraan dowladda turkiga ee walaalaha nahay qaramada midoobay iyo weliba wadamada kale ee caalamka ayaa si wada jir u cambaariyey weerarkan maalimadii shalay lagu waxyeeleeyey qaar ka mid a madaxda maamulka gobolka banaadir halka ay ku geeriyoodeen ilaa 6 ruux oo ay ku jiraan 3 agaasime iyo 3 gudoomiye ku-xigeen iyo weliba la taliyihii dhanka arrimaha sharciga ee gudoomiye yariiso sidoo kale dhaawac waxa uu kasoo gaaray xubno kale oo ka tirsan shaqaalaha iyo madaxda maamulka gobolka banaadir oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka banaadir anduqa muqdisho waxayna dhammaantood beesha caalamka ay qaraxaan ay cambaareysa dhinaca kale waxaa qaraxan cambaariyey qaar ka tirsan madaxda dowladda soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo labada gudoon ee labada aqal waa aqalka baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare sidoo kale qaar ka tirsan madaxda maamul goboleed dalka soomaaliya ayaa iyagana dhankooda cambaareeyey qaraxani ee waxyeelada kasoo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir waagaaga ayaan daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee muqdisho dadka aan lixaadkoodu dhammeyn ayaa dhibaatooyin ku qaba qeybaha kala duwan ee bulshada haddii ahaan lahayd wadamarista iyo weliba dhismayaasha qaar oo ay ku adag tahay in dadkan ay gudaha u galaan haddaba dadka lixaadkooda dhammeyn ayaa dhibaatadani waxa ay sheegeen inay ku qabaan qaar ka mid a BL-da gaar ahaan kuwa bajaajka oo marka xilli roobaadka la gaaro biyaha ku firdhiya maadaama dadkan lixaadkooda aan dhammeyn aysan awoodin inay ka dhaqaaqaan halka wadada dhinaca kale waxa ay sheegeen inay dhibaato ay ku qabaan inay gudaha u galaan dhismayaasha
waaweyn ee ganacsiga iyo weliba kuwa dowladda waxayna sheegeen in loo baahan yahay in hanaanka hadda waddada loo mara ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhismayaasha wax laga bedelo haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid a dadka iyagoo baahiyaha gaarka qabo ibraahim aadan faarax waa wiil indhoolo ah isla markaana gaariga curyaamiinta ah ku socda waxa uu kulansaday laba naafo haddaba waxaan weydiinay dhibaatada uu ku qabo wadamarista iyo weliba gelista dhismayaasha waaweyn ee magaalada muqdisho bismillaahi raxmaan raxiim markaan ka hadalno dhibaatada aan ku qabno wadooyinka aaday u fara badantaa runtii maxamuud hadda roobaa da-aayo ka waran sidee ugu nooshihiin magaalada marka aad maraysaan ee gaariga laydinku wado wallaahi si dhiw ayaan ugu noolnahay oo aad zaa'idaan ugu noolnahay oo rafaad iyo qaxraan ugu noolnahay dhinacaas uma goon karno haddaa waa goynaa wax kaa istaajinaya xataan wale haddii ilaa hal saaca taagnaa ilaa hal saaca xataa dhiiqada haddii lagugu fardhiyo war kasta waa lagugu daadiyaa dhiiqada taas iswarshin walaa saaxib oo aadaan dhib ugu qabnaa waddada marka bulshada soomaaliyeed ee idin daawanayo ee aan xilligan garan karin dhibka idin haysto intuu la egyahay maxaa leedahay horta dhibkana haasto waxaa ka mid ah shirkadaha hataa waa ku jiraan sida shirkadaha hormuud santel shirkadaha kale iyo goobaha xafiisyada annaga ma gali karno jaraanjaray leeyihiin haddii maan sinkaar uu ka hadlaao shirkada hormuud aa gala ma gali kartid qofkii oo kula soco haddaa u dirsatid muxuu aa lagu leeyahay qofka iskalaha keen waa faanta aan malaynaa horta waxaan aad iyo aad hulshada aan ka codsanaynaa gawaari annaga noo qaas ah in naloo sameeya ama v l ha ahaato hadda weeda oo kale haddaa degan tahay hal saaca waddada taagnaahi aa gaari gacan u taagana kuma qaadaay qof ordaayo u baahanyin marka aad iyo aadaa taasna dhibaan ugu qabnaa anaga qofka xoogle ordaaya ay u baahanyin iyaga annaga ma noo baahna marka bulshada soomaaliyeed ee muuqaalada muuqaalkiina daawanaayo maxaad leedahay bulshada soomaaliyeed waxaan leenahay kheyr allah idin siiyo intana caawin karto waxaan u baahannahay inayna caawiyaan aad iyo aadaan ugu baahanna xaasaan leenahay caruuraan leenahay wax ama aragtay yoonkii maanta magaaladan ama hal dolar ama laba dolaraa kaa soo gelaya ciddiina kuma filno kiradii kuma filno ciddii kuma filno waa faanta oo malayna qofkaa noola socdana wax u baahan yahay nolol wax u baahan yahay annagii marka kiradii ma iska dhiibi karno gurigii ciddii kuma filno maanta dhan haddaa wareegto wareegta laba dolar ama saddex dolar ama hal dolar ku soo galaay oo qofkaan wax uga lagu ubaahan yahay adigii waxa lagu ubaahan tahay ilmihii hataa iskuul ma noo haastaan horta midda ugu daran iskool la-aanaan haysato iskuul dhan ma haysataan ilmaha guryaa iska joogaan jaamacadu iska dhiibi karno iskoolna iska dhiibi karno waxaan iska dhiibi karna maala aad iyo aadaan taas horta aan ugu dhib qabnaa aadamaasantahay muuqaalkan waxaan u gudbin doonaa bulshada soomaaliyeed si ay u arkaan aad iyo aad kheyr alla idin siiyo maja allah horta waa dadaasheen waa dadaasheen dadaalkiina mid kheyr qaba allah ka dhiga ma fahan dadaalkiina mid kheyr qaba allah ka dhiga soo ma dhammaan codkii duubka dadaalkiina mid kheyr qaba allah ka dhiga midda kale waxaad yeelaysiin in maadeeryaalow horto mid ah hadi kor maamaha waxaa ahayd hooyoy he nin baan kugu daraynaan oo annaga naga kaa hooseeyo oo ku dhaqaalay aan kugu daraynaa wiilashii ficilka waa samayn waayeen markaan waa ku soo celiyeen haddana waxay dhaheen hooyo saas waaye wiilashaydoo kheyr soo qaadiin mana yeeshiin ay tirid maamadii ma fahantay idinka hadda kheyr waa soo qaadeen yaa annaga gurigeen noogama imaan laaga dariiqaad naga qabateen soo maha ficilka aad samayseen inaad muujisiin araggiin intaan bis u ahaano mar kalena aa idin aragno waa jecelna lambaradiina qoranayna oo idinla soo xiriiri doonaa haduu ilaahdaado bulshada soomaaliyeed ee kala duwana muuqaaladeenna haddaba eedeynta inta badan waxaa loo soo jeeyay dadka biyeelada iyo weliba kuwa bajaajka ku kaxeeya waddooyinka magaalada muqdisho kuwa oo si aan dhafiirsi lahayn u mara waddooyinka ismarkaan aan dhoogay dadka baahiyaha gaarka qaba sida kuwa indhaha naafaa ka ah iyo dhegaha iyo sidoo kale kuwa kale ee curyaamiinta ah haddaba cabduqaadir maxamuud cali waa wiil darawal bajaajla ah muqdisho ayaan kula kulanay waxaana weydiinay dhibaatadaasi ay sheegeen dadka baahiyaha gaarka qaba inay ku qabaan dadka kaxeeya bajaajka iyo weliba b l ka qeybihiisa kale maadaama ay dhibaato badan ay ku qabaan waxa uuna sheegay dhankiisa in uusan wax dhibaato ah uusan u geysan dadka baahiyaha gaarka qaba oo si halkuu dhigaya balse waxaa jira ayuu tilmaamayaa dad badan oo darawallo ah kuwa oo aan u abayey dadka baahiyaha gaarka qaba in badan yani in badan inaa caawiyaan aaminsana aniga in badan dhowr mar yani waxaan dareemaa laakiin in yani bajaajleyda kale ay maarkino si xun ula dhaqmaan
waayahay bajajley kaliya ma ahan dhamaan dadka baabuurta wata waxa la idin ku eedeeyaa marka laamigu uu wasaq yahay iyo biyo ku jiraan qofkii miskiinka uu laamiga dhicis maraa inaad dhiiqo ku shubtaan qofkina aadan raal lahaa xitaa dhinno aadan ku qancin taas maxay ugu jawaabaysaa wallahi kulli ani ahaanteeda yani markano in badan yani anaga wadada maraayo in dhiiqada lagu fardhi marabo qofka yani lahaadiis ayna dhameen yani dadka kale waxba sii dheer yahay oo yani respect gooni u baahan yahay soomaa marka yani in badan waxaan dhihi lahaa bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka caasimada Muqdisho ku nool in ay markano yani si gooni ah markano ay u ixtiraamaan dadka xurriyanta oo yani markano lixaadooda laheen yani ilaahay waxa waa wuxuu yiri waqad karamna bani aadama yani ilaahay markano bilaadda ku karamay yani qofka lixaadda laane waxa waa yani markano tusaale waa cid la qaadasho waa waxa u baahan tahay in lagu cimri qaato marka run ahaanta aniga yani aanteeda maalin anoo suuq bacad yani mooto wado aanin oo yani lixaadiisa dhameen aan ka daba imaado marka aan ka daba imaado waxaan dhaadheer horaan ku qaadaa intee rabtaa ruuxii inoo iga tago yar habbi qaadimay sidee waxaan dhaadheer inaan ku qaadan rabaa aniga hooyadan ahay meesha aan u socdo hadda u socoto waan ku qaadaa ii sheeg hadday meel kale tahay taa ku qaadaa markaas wuxuu u yiri xamar weynaan rabaa xamar weynaan daarta adeer dhib malaana ku qaadaa bistartood gaarigii aan ka dejinay dhalinyaro oo yani oo xaafadda meesha marayna garabka kala qabteen waa ka dejinay sidoo kale gaarigan la laabay mootada gadaasheedan geliyey asiga garbaan ka qabanay mootada aan saaray waa isgooyska darjiinka iminka abaaraha marayad isgooyska darjiinka wuxuu u yiray adeer macaan xamarweyne ma rabay waxaan rabaa siinay adeer waxaan dhacan dhaa yani markuna dad waxay dhahaysaa xamarweyne rabaa maxaa kalifay hadda in aad idhaahdaan siinayan rabaa markaas wuxuu u yiray in badan yani qulubteedu waxa ku jiray haddii aan kaaga la hadlo yani dhowr mana arku yiri markuna dadka aan gawaarida wado sida markuna tagaasida bajaajleyda markano yani BL ko kale yani ixtiraam gooni ku maheysadna wallahi run aanti yani markano qof walba hortaq damiirtiisa yani markano yani oo run aanti oo isticmaala Soomaa markii yani waxaan ka codsalahay aniga yani dadka oo lixaadooda yani dhan oo dhameen iyo yani markano dadka lixaadooda dhan taabo inta yani Ilaahay xaqiis markano inay waahid ay ka yihiin isku mid ay ka yihiin marka run aanti aniga waxaan ka codsalahay dhalinyarada markano mootobajliida 190 yani markano in badan inta aan arko dhiiqaha dil dhaho dadka yani markano bulshada oo laamiyada goynayaan yani in badan waxa yani markano dhibaato yani waxa aaminsanahay yani markano in gaadiidka yani markano badan ay yihiin waxaan ka codsalahay in ay markano in badan ay markano respect gooni ay siiyaan dadka yani markano bulshada oo laamiyada goynayo ixtiraam gooni u baahan yihiin shacab ahaado hooyada oo laamiyada goynayso dhiiqo lagu firdhiyay dharka laga nijaasay maxaa dareemileed waa xanuun marka waxaan ka codsalahay dhalinyarada yani markano badaaj kaxeysa dadka waaweyn dhamaan yani markano in ixtiraam gooni la siiyo gudaan daawadayaal intaa ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaan guuleed barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtubeka sidoo kale wararkeena iyo warbixineeda waxaad ka heli kartaa shabeelle t v sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.